السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبير كان أو كم إذا مرتري إسرائيل جنرال أدوغ قدر إسرائيل جذهدا يا وحولي هاي إسرائيل واي بربورة إسا سنة جذهدا هذا وقت دير مهن سنة جذهدا وحا قري جرائد كهرتيس أو كسو بحو إسرائيل سببت جنرال كان آد كلوغ قدر يا أرمها مرتري لنك إسرائيل أي نسلو إيج دونا وحا وكسب بي بربور كان دق دقا أو شيء إسرائيل بربورة إسو ka imanaya qasay bariga dhexna waxa ay sheegayaan ciidamada Israa'il gaar ahaan kuwa dhulka inay yar yar uga soo baxayaan qasa loona wada dhanka iyo Lubnaan ugu dambeyn ruushka ayaa waxa saaran culays adag waxaana muuqata in dagaalka Ukraine ee reer galbeedka ay gadaal ka riixayaan meel xun oo adag in uu gaaray kusoo dhawaada ku Somali Media saaxiibada qiimiga lehu maanta 3da qodob iyo kuwa kale ayaan barnaamijka kugu hayaa anigu ku bilaaba saaxiibada qiimiga leh qodobka ugu horeeya barnaamijkeena kaas oo ku saabsan Yisaac Bragg balida ninkan waa 76 jir ka tirsanaa militaryga Israa'il wata 3 degree ama shahaado kana wata jaamacadaha dhanka maaragtay ku yaala Israa'il waa nin aad loogu qiimeeyo markay timaado arimaha militaryga wuxuu leeyahay waxana uu ku qoray maqaalkan jaraa'idka Hertes ee kasoo baxay Israa'il gudaha wuxuu noqday la leeyahay maqaalkan ninkan mid ka mid ah maqaaladii ugu cabsida badnaa ugu naayaabka badnaa ee warbaahinta Israa'il dhexdeeda lagu daawaco aadaan loo aqribay leeyin sababta ninkan uu ku sheegay in burburka Israa'il uu soo degdegay waliba waqti cayiman buu qabtay baa la leeyahay taas aan cabsi keentay waqti cayiman inuu u qabto wuxuu sheegay in Israa'il in ay ku guul dareysto dhamaan dagaalka qasa buu yiri sababta uu ku sheegay wuxuu yiri xitaa uu ogyahay buu dhahay wasiirka gaashaanka Israa'il Yoav Gallant in Israa'il ay guul dareysatay oo dagaalka qasa ay wax guul natiijo ka keenin shakhsiyan aad buu ula socdaa buu dhahay isaga Yoav Gallant oo gaashaanka wuxuu yiri hadafka ugu weyn wuxuu ahaa in dhulka la dhigo oo la burburiyo Hamas taasna 19 bilood hal sano oo yar dhiman waxba kama suurtagelin buu dhahay Israa'il bilowgii dagaalka waxay sheegeen buu dhahay militarygeena sidoo isaga leeyahay in ay ka guuleysanayaan Hamas ayna burburiyeen inta badan tuneeladii ama godadkii Hamas laakiin sida qubarada ay sheegayaan ama cadeymada la helayo boqolkiiba xitaa may burburin buu dhahay 30 marka la waa cabsi kale oo muujinayso in ahdaaftii ama ujeedkii loo galay dagaalka qasa aanan laga natiijo keenin dhinaca kale wuxuu sheegay in Israa'il dhimasho iyo dhaawac badan dagaalkan uu kasoo gaaray ciidamadu sii dhimanaya buu yiri niyadooda sii xumanaysana waxay cadeyn u tahay dagaalka inay guuldarro Israa'il ku tahay dhaqaalihii oo xumaanayo ee badeecooyinka Israa'il soo galayay iyo wixii ka baxay oo dhamaa xirmay sababtana uu ku sheegay xootiyinta Yemen oo culays saaray wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'il dhaqaale ahaan dhaqaaleheeda u dhulka galayo oo maartay mushkilad dhaqaale uu ku yimid intaan oo isku daray dagaalka ma sii socon karo buu dhahay hadii ay sidaan dagaalka Israa'il ugu sii jirtana hal sano gudaheeda Israa'ishi aan dhaqaale way burburaysaa buu dhahay Israa'il ma sii jiri doonto wuxuu inta raaciyay Lubnaan Hizbullah dagaal kala socdo kaga socdo waa culays kale u keenin karo buu dhahay in Israa'il dhaqso dhulka ay dhacdo markuu intaas sheego wuxuu dhahay xal aan ahayn inay beddesho qaabka haddu ku socoto Israa'il kuma badbaadi karto marka dadka arrimahan aadka ugu dhuura galo ama ula socdo waxay leeyihiin xitaa reer galbeedka Mareykanka iyo cabsidaas way qabaan oo Israa'il inay khatar ku jirto waana sababta maraakiibta dagaalka uu u keenay xeebaha bariga dhexe Mareykanka shalay u dambeysay mid ka mid ah maraakiibtiis ugu weyn uu keenay oo madaxweynihii hore Mareykanka Lincoln loogu magac daray Abraham Lincoln loogu magac daray oo ka mid ah maraakiibta ugu qaalisan uguna qiimaha badan hubka ugu culusna wado Israa'il marka waxay ku jirtaa baa la leeyahay meel kala wareeg ah oo halis ah maysan gelin khatartan weligeen Israa'il sidan loogama baqin
بربر كذا اللي يندك أرمان أتك ولا صعده. مركا يساق بريك حلاية هاي إسرائيل وحي سما يساي حساب قلدن مركا يجلس دجالك قزة أت بيجو قلدن تي. وين درنت حنون ككسو جاري جليتان كدجالك قزة. ويا قطب كاس مركا ماشوا بحنا صاحب هذا قيم جلاب. جودهان وده هذا الذي وحمودا إن قوس مريان تنا دن أقوم جرت على ليه إسرائيل لفتر كده مركز لجسوا تجو شعب كفلسطينيين تا والسمري واي مريكان كحلاية هاي إن مارتي رجدا مكة قوسانين وودينا أو حقد قدر وري حياة دلال كمصرية قطرية أو لاية هاي ورود هذا الذي يلا جا صبرين لكن إن إسرائيل بعد مدولي إن إنسان مارتي جوان رسمي عيدي لفتر كنا عسكرين خلاف كذا هذا الذي أنت على جارنا حماس إسرائيل وحيابا إسكولها في العين إسرائيل لفتر كذا نظام كذا اسمري لا أي قال حيوك القياس ما قال ربتين لا سوى ذا إي قال ربتين وذا هذا الذي الجلين دتك دتك اللي جاي يستيقنا خص بيتاجين أن يجبوين أي كم نقطة كدي مركي له لي أسبوع هذا ها لح كم إذا دتك اللي يستميت كذا أو أي شيء جان إن دتك أصورت قال أي تاي إلا بدباديو واي وحنوصل صعود قذب كأدن أن عيدن كإسرائيل جاران كو نلك أو للي هي قزوة لقسي سارة يعني سيدا الجزيري ورباين تكلي قريش إن ير إن ير بجزير وحلو قصو سارة يا قزة وحان الله وذا نك لبنان قذب كسيونا يسنا سولد الاستاج دونا إيو بوتين أو عروين إكمل قتامر كان دجال كان ميل أدق وكمري ير قلبت كود موديد إن الروا أودا مارتي روشك إن الغباب يدقال كان كسعود قيبت وقدم بيسات كوار كدونتا ماركو رسي كسولو هذا القارعة القارعة فرصد وين أيان هل كان يدكوها يا ولا لها قيمة جبدا معدك البروج أونلاين إسلامي ستاديز وحوكو دياري فرصد أدو قرقا دي قوبتا دي شاقة جوغا أدبرشا دي قرآنك وقو ديارين كارتا عرورتا دي أدي قبا وقتي قابن كبرو قرآنك إلهي سبحانه وتعالى هنقادة لوقة عربية إيا حفظات تفسير والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا مالها آدين أديه المهاجة معلمين قبرات أولي إني كبران أياكو قو ديارة هذا هو لحرير تلفن هذا الشاشة كاقا موقض ورجينا أن أتقرتين وأتكفى إذي سندونتان صاحب هذا قيمي قلو قضب كحيقة برنامج كانو قدبنا ciidan ka militaryga Israa'il gaar ahaan kuwa dhulka ayaa la sheegayaa inay iskaga soo baxayaan magaalada Qasr oo in yar ay uga soo guranayaan oo iskaga soo baxayaan waxayna xoog saareen baalada ay ku bedeleen midii dhulka hawada inay cirka ka duqayaan droneskooda in isbuucaan dhowr jeer bay waxay duqayeen madrasad ama madrasooyin iskuula ay dadka ku soo qaxeen taa hadda Qasr maba jirto ma iskuula shaqeynayo ودك إسكولة دي ولا جبربورية إسبتالة دي ولا بربورية أنا مجالد قزوز اسمه يسي واحد مدابع لي يعني إن هذا أيتاي قريو يمال لجا جوري عدد كيدو بابين سبب تلاقو شيء من التاريخ إسرائيل إنه وسي ودي ويا نقول كنا محلقو شيء إنه كوات كاتي إنه كوحة كسر جدلا دجال ما يقول ك أي سي وجهان قاب كأي كوحا مقاومتها اي اسكاق الدفاع عن اما اي كولاد دقال لما الاسرائيل وحايتها ان كان رياشو دي عيدن كو دي انتهي دبن او لقال اي كوبا بيان طلبات الملتاري اسرائيل عوليسك سارن وحايتها وحايت نور جاد دلين اسلع عيد مدو دي كدب ديار دو دي مركز دو قيان سادرت ادو حاكو اسي اتكان اي سبال لين اي قزاكو جران قضب كلبات اي لغو شاقي ان عيد مدى اسرائيل لوغا سار اي قزا اي واسي بحيان waxa lagu sheegay inay tahay dagaalka ugu furmay dhinaca ay koonfurta ay la leeyihiin in Hezbollah in Israel mar isku dayday inay gudaha u gasho Lubnaan si ay Hezbollah ula dagaalanto way u suurta gali weysay isbuucii hore isla waxay ku wadaan Lubnaan naftigii duqeyman oo waa ay duqeyeen maanta oo khamiis ah in 10 qof bay ku dishay baa Israel Lubnaan kadib duqeyma ay daroonadeeda sameeyeen ayagoo sheegay inay uga aargudanayaan konton sawariiq ah oo ay Hezbollah ku garaacday Israa'il marka waxa moodaa labada dhinac Hezbollah Israa'il inay hadda fooda isdarayaan Israa'il marka ciidamadeeda dhulka
waxay u soo wadaabaalay dhinaca iyo Lubnaan iyadoo ka cabsi qabto in Hezbollah ay suurtagal tahay Israa'iil uu dhex maro dagaal dhulka ama in maartii kowji ay labada dhinac ama kafool iskaga hor yimaadaan kelmadda kowji walaalaha qaar ma fahmayaan kafool macnaheedu inay iswajahaan labada ciidan marka Israa'iilku ma haysato baale tiro ku filan dagaalyahanna ay labada dhinaca ay Lubnaan uga dagaalanto dhinacaan ay Qasa uga dagaalanto tirada nambarka tirada ciidanka ku yar ayaa waxa la leeyahay waxay marka sameeyeen qorshe ah in ay yareeyaan ama ay soo saaraan ciidamadooda ka jooga Qasa bedelkeedana ay ku bedelaan duqeyman dhinaca ee droniska ah Israa'iil marka ciidamadan soo saaraysa haddii waxay bilowday inay dhaado hadafyadii ugu weynaa laga lahaa waa la gaaray dabcan marka laga reebo in magaaladii la burburiyay dadku ay qaxeen tiro badan oo reer Falastiin la dilay ma muuqata baa la leeyahay guulihii ay dajiyeen saddexdii ahaa ilaa saddex qodob bay sheegeen Israa'iil dagaalkan oo galeen kow Hamas inay burburiyaan oo ay ka saaraan Qasa labo in ay soo daayaan maxabiista laga haysto oo maaragtay in ay dib u soo celiyaan saddex in ay maamulka Qasa oo dhan la wareegaan oo ay nidaam Israa'iil hoos yimaada ka dhisaan labadaba hadda waxaa muuqato inaysan saddexdaba niraahday inaysan Israa'iil u suuragelin oo ilaa hadda dagaalkii Qasana uu sanadkiisii galayo Israa'iil maartay ciidamo badan ay uga dhinteen marka laga reebo dhimashada Falastiiniinta oo korodhay weli xitaa jeneraalka daaya ka sheegay Isaac wuxuu ku sheegay waxyaabaha Israa'iil ee ballanqaad waxa ka mid ahayd inay rabto madaxda ugu waaweyn Hamas inay soo qabato waliba bilowgii dagaalka iyo qaybihii u dambeeyay xitaa inay sheegaysay inay eryanayaan oo Yaxya Sinwaar oo keligiis meel orday in la arkay wixii oo dhanba iska daa markii la dilay Ismaaciil Haniya Hamas ninkii dhanba ee Israa'iil lahaayeen waa la eryanayay waa la qabanayay waa la dilaa ayaaba laga dhigay madaxa ugu sarreeya Hamas waliba madaxa siyaasadda ayaa waxaa looga dhigay inuu yahay cidda ugu sarreysa taasna waxay ku tusaysaa iska daayay inay hadafka ugu laga guuleystay bal Hamas ayba kor u sii qaadaa la leeyahay in maartay dagaalkan si kastaba noqotee saaxiibada qeymiga lahow labada dhinac Falastiiniyiinta waxaa gaaray shacabkooda iyo dadkooda dhibaato weyn iskuulladii masaajidii dugsiyadii isbitaaladii wixii dhan waa la burburiyey caalamkana wadamada ugu raan un waxay noqotay inay maartay dhaleeceeyaan oo ay maartay cambaareeyaan oo ay waa Israa'iil cambaareyn kaliya ay ku ekaadaan caalamkana xitaa cunuqabateyn dalal saaray ama Israa'iil xiriirkii yareeyay ka goosta way yaryihiin weli wadamo carba xiriir la leh wadamo carbeed ayaa xiriir ayaa awood u yeelan waa inay dhahaan war shacabkan duqeynta ah ka wada jooji wadamada khaliijka ayaa aada loo eedeynaya qaar badan oo ka mid ah aada boodidba inaysan fahamsanayn dhibaatada Falastiiniinta haysato ama aysan arkayn bay hurdayaan iyadoo wadamo ka fogfog oo Latin America iyo Africa sida South Africa oo kale iyo Spain iyo ay dareemeen iyo Ireland iyo Norway kuwa agtoodan ay dareemi waayeen Spain iyo Norway Israa'iil xiriirkooda wuxuu ku xumaaday shacabka Qasa darteed way qaybta inta markaan ugu gudubno waxaan noo soo socda qaybta ugu dambeysa barnaamijka taas oo ku saabsan Putin markan meelihii ugu dambeeyay laga taabanaya gudaha Ruushka hadda la isku soo galay dagaal haddii Ukraine markan uu ka socday hadda gudaha la isku soo galay maxaa cusub maxay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka Ukraine maxay sheeganeysaa warbaahinta caalamka maxay leedahay laakiin marka hore waxaan rabaa saaxiibada qeymiga lahow inaad ku soo dhawaataan dugsigan oo dugsigan waxa wax ka dhiganaya caru iyo ciroole rag iyo dumar kuwaas oo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka akhrinta iyo qorista igada luqada carabiga iyo qaybaha shariicada Islaamka sida tafsiirka aqeedada Islaamka ahadiisa nabiga ee waliba fiqiga waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha telegramka skype-ka waliba whatsapp-ka waxaana ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhameystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan hadaba adiga taa waa naxariis badan oo ubadkiisa la rabo inuu ku barbaariyo barashada quraanka kariimka wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda
waa hay warjeenaan aad qoratayno aad ka faa'iideysan doontaan qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan gelinayna Moscow warar yaab la ayaa ka soo baxay caasimada Ruushka shalay waxaa duqeyn lala dhacay caasimada Ruushka oo waxaa duqeyay diyaarada drone laga leeyahay Ukraine Ukraine hubka isticmaalaysa Mareykan Ingiriis iyo Germany ba askale bilowgii dagaalka wadamada reer galbeedka gaar ahaan kuwa NATO ku jiro way uga digeen inay isticmaasho hubka ay leedahay NATO waxaana laga baqay inuu dhaco isku dhac Ruushka iyo NATO hadda laakiin taas NATO waxa moodaa inay ugu talagashayba Putin markii la duqeyay gudaha Ruushka gaar ahaan caasimadiisa Moscow arawayn ba ka dhacday waxa uu qaaday weerarkii ugu adkaa ebed baa la yiri ay Ukraine ku qaaday oo drone uu ku sameeyay kadib markii asna lagu qaaday weerar noociisa tan iyo dagaalka Ruushka intuu bilaawday caasimada Ruushka aan waligeed ku dhicin in horey markaa isbuucii la soo dhaafay waxaa looga qabsaday deegaan in Ruushka ka tirsan oo leeda Kursk region aad buu deegaanka la yiraahdo Kursk in laga qabsaday ciidamada Ruushku waxay ahayd mid warbaahinta aad ay u hadalaysay Ruushka ka caraysisay ilaa Ruushka Putin ay ku qasbeen inuu jajniyo tagay isbuucan jajniinta dagaalyahanada jajniyo uu ka codsaday dagaalka inay gala ciidamada muslimiinta ah maadaama jajniinka inay geesiyaal yihiin la sheegay xitaa tan waxaa la arkayay oo barnaamijkeeni hore aan ku darnay Putin oo masaajid ku yaala jajniinta lagu soo dhaweeyey kitaab quraan loo hadiinayay kitaabka xitaa dhunkanay oo warbaahinta qaar ay leeyihiin warninkan ma xitaa islaamku gel rabaa macnaha sida la iskaga fogeeyay reer galbeedka Putin waxay geliyeen god dheer markaas dhinacaan iyo muslimiintii u sii dhawaanaa baa la leeyahay wuxuuna hadda ay bartay gobolka ugu geysan Ruushka inuu yahay gobolkan muslimiinta Jajniya si kastaba ha noqotee in wasaaradda difaaca ee Ruushka shalay maalintii Arbacada ahayd taariikhduna ay ahayd 12 bisha August wuxuu ay sheegtay wasaaradda difaaca in ay soo rideen 12 drone oo hawadooda socday bal ka war Moscow korkeeda waxaa laga soo riday 12 drone madaficna waa lagu garaacay marka dagaalkan hadda gudaha Ruushka la iskula soo galay cabsida caalamka dagaalka saddexaad inuu dhacayo waxay maraysaa baa la dhahay hadii shalay ay 110 iyo 105 haday ay hadda 107 ayay gaartay baa la dhahay waa meeshii ugu sarreysay cabsi dagaal adduun inuu dhaco laga boqo tan iyo dagaalkii labaad markii uu dhamaaday sida ay wax ku socdaan iyo sida la isku xulufaysanayo iyo isku haysiga socdana waxay cadeyn u tahay baa la dhahay in qarka loo saaran yahay in la galo dagaalka saddexaad ee adduunka dagaalka saddexaad ee adduunka kii labaad wuxuu uga duwan yahay adduunka dagaalkii labaad iyo kii kuwaad ma jirin nuclear iyo balaayo ma jirin dadka ku dhintana aaday u badnaayeen malaayiina ku dhimatay dagaalka saddexaad wuxuu uga qatarsan yahay hubka wax gumaaday nuclearka wadamada intooda badan ay haystaan awoodaha leh sida Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka, Mareykanka, China, India, Pakistan nuclear ay haystaan iyo Ruushka ba hadii la isku dhaca marka wadamada nuclearka ugu badan marka laga hadlaa madaxa nuclearka wadanka ugu badan caalamka waa Ruushka Mareykanka ku xigo hadii ay isku dhacaan marka NATO iyo Mareykanka adduunka wadan uu si saameynin ma jiraa la leeyahay xitaa ama dagaalka xulufooyinka dawladaha isdagaalaya qayb ka noqdo wadankaas ama ayuu ka noqonin wadan walba way saameynaysaa bay leeyihiin waayo saaxiibada qiimiga lahow arrimaha wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan isku la eegi doonaa barnaamijkeenii aad kala socoteen Kow Somali Media maantay oo khamiisa taariikhduna ay tahay 22 bisha August sanadka 2024 inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaan mar kale kulmeyno waa Mustafa Cali Weynle السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.